daawadayaal waxaan u baahanahay dhismayaashii ugu dhaadheeraa uguna qiimaha badnaa adduunka ee soo maray iyo sannadihii ay kala waaweynaayeen. Philadelphia City Hall wuxuu ahaa gurigii ugu dheeraa adduunyada 1872 ilaa 1901. Singer Building wuxuu ahaa dhismihii labaad ee ugu dheeraa adduunyada 1902 ilaa 1908. Life Tower wuxuu ahaa gurigii ugu dheeraa adduunka 1908 ilaa 1909. Bank of Manhattan Trust wuxuu ahaa dhismihii ugu dheeraa adduunyada 1914 ilaa 1930. Waxaa isla sanadkaas 1930 ugu dheeraa adduunyada Chrysler Building. Empire State Building wuxuu ahaa gurigii ugu dheeraa adduunyada soo mara 1930 laga bilaabo ilaa 1931. World Trade Center wuxuu ahaa gurigii ugu dheeraa adduunyada 1932 laga bilaabo ilaa 1971. Sears Tower Chicago wuxuu ahaa aqalkii ugu dheeraa adduunyada 1971 ilaa 1973. Petronas Tower oo aad isma caano ku yaal Kuala Lumpur wuxuu ahaa aqalkii ugu dheeraa 1974 ilaa 1998. Taipei 101 wuxuu ahaa gurigii ugu dheeraa adduunyada 1999 ilaa 2004. Burj Khalifa Dubai waxa uu ahaa 2005 ilaa 2010, isaga ayaa ugu dheeraa adduunyada. Jeddah Tower 2011 ilaa 2022 la gaari doono, isaga ugu dheeraa adduunyada. Dubai Crack Tower oo la dhammaystiri doona sannadka 2022, gurigaas ayaana noqon doona guriga adduunka ugu dheer ilaa sannadaha ka sii dambeeya. Waa anigoo Bashiir Cumar Cali oo idin leh ammaano Allah.